meeshaan waxa ka dhacay geeri xanuun leh oo ku timid ciidamada halkan ku tababaranaysa muddo badan hal sano iyo lix bilood ah. Ciidamada dugsiga waa dugsiga Xanan Buuro loona yaqaano xero aruurisna loo yaqaano. Waxaan ka rabaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed madaxa ugu sarreysa iyo ilaa madaxa dowladda waxaan u sheegayaa rag badan shalayna rag baa ku dhintay ebelhon rag baa hadda goobo ku jira dad baa hadda istaalo yeela waxaana u dhinteen waa raggaas shacabka waa raggaas ciidanka ah oo loo leenaayo shacab ahaan loo leenaayo oo adiris mu wataan waxaa loo waarsanayaa waxa leeya wada shacab ah waxa loo leenaayaa haddii aan tagi lahaa xabadeen aad ilaahayn waxaan adeegsanaya military ahaanba loo adeegsanaya waayo cadowgii dalka marka aan ka soo xarunaa ugu talagalnay inaan dowladda Soomaaliya ka doorano. anigoo ah Leyla Ahmed ka tirsan harada Xanan Buuro tababarka ciidanka dhigooga ugu jiray 9 bilood. Waxaan ka hadlayaa oon aad uga dhiidinaya innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geeri foolxun ayaanu u timid, waxay tahay geeridu way timaadaa mar walibana way dhacdaa, laakiin mid aad aan uga dhiidinno oo foolxun ayaa dhacday. Waxaa ka mid ah askari dhib u ah oo xerada ku jira ee 9 bilood xaquuq la'aan ah. Haddana ninka la yiraahdo wax dawaa iyo wax tabarucaad iyo wax magaciisi aan haysan inuu xarad markuu ka baxo oo tago magaaladii uu kasoo qaraabanayo misena telefoonka soo dabaysanayo in loogu dilo shacabu ahaa misena qof shacabu waayo loogu cilqabo ee u yiila dhiigbax ugu dhaantay oo qof daweysa misena qof cirbadjoojinku weysa ku durta u waayay. Haddana markii xaradii la soo geliyay aniga 2000 iska iskiri ahaanteyda 2013 ilaa hadda inta ka dhexaystay dhiboobaan ahaa. Intaas waxaan dhiboo ku ahaa gobollada dhex, waxaan ka soo jeedaa degmada Caalbuur. Intaas waxaan ku sugnaa gobollada dhex, waxaan ka cararayoon ka dhibaatadii ugu hayaanoo ilmihiiba uga soo tago aabahay hooyadii uga soo tago kuwa waxay ahaayeen Al-Shabaab. Intaas markaan ku sugnaa waxaan intaas u cararayoon u dhibaatoonayo waxay ahaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaalida ka bixiyaano waa ka mid ah ka bixiyaano dhibaatada iyo duruufaha ay ku sugan yihiin dadka Soomaaliyeed. Waxaan aad uga dhiibinayaa aniga xaquuqan ka hadlay, ma ka hadlayo nafteyda hala daryeelo, aad waxaan uga hadlayaa oon ka dhiibinayaa dadka masaakiinta oo shacabka oo kasoo jeeda deegaanka aan joogo 24 saac. Waxaa lagu dirayaa caabu baalki iyo sheeg maxaa la dhahayo Bacaadweyne qabiila ku diraya, waxaa lagu dagaalamayaa Xanan Buuro qabiila ku diraya. Ma aha waqti kooban, ma aha beri, ma aha bil, waa sanado soo jireen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhex taagan. Intaas ayay dhex joogaan, wax kala qabanaya male, wax kala cedinaya male. Annagaa noola xir saaray mudane madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha dalka, taliyaha xoogga General Odawa, mas-uuliyiinta ka hooseysa ilaa annagana u timaada taliye qaybkeena, taliye guutadeena, ammaan duulahayna ku timaada. Waxaan ka hadlayaa oon weydiisanayaa oo darayaa oon ka calaya oon ku cawaadayaa oon aad uga dhiidhinaya masaakiinta ku dhammaanaysa deegaanka gobollada dhex, aad waxaan uga dhiidhinayaa in la kala celiyo. Aniga xaquuq ma iga maqna, xaquuqna ma ka dagaalamayo, xaquuqna ma u dagaalamayo. Mudane madaxweyne, ra-iisul wasaare, taliyaha xoogga, waxaan aad idinku akbaar idinkugu dirayo, aad calaacal uga dhiidhinayaa in masaakiinta dhammaanaysa la kala celiyo, in masaakiinta dhammaanaysa aad daraaddeed annagoon xaquuq lahayn waxaan ku kalsoonay in loo hubeeyo inaan kala celinno, inaan dhex galno. Aad ayaan ugu xumahay aniga, aad ayaan ugu xumahay, taasan aad uga cabanayaa. Masaakiinta hala kala celiyo, masaakiinta hala kala celiyo. 24 saac waxaana la yiraahdaa qabiilku maaha waa arrin siyaasadeysan, xildhibaan baa ka dambeeya. Ciidanka askartii waxay leeyihiin ninka la yiraahdo maxaa lagu kala celin, ma kala celin karno, waa la kala celin karaa. Annagana xero aruur isku jirno oo tababarinayna 9 bilood, waxaan diyaar u ahay 9 bilood tababaranaya, xaquuq lahayn, dawo lahayn, gobolan ku jifta lahayn, qabada ugula daal, qoraxda ugula dhacday, waxaan diyaar u ahay inaan kala celiyo. Anaa xaquuq la'aana mudane madaxweyne, ra-iisul wasaare, taliyaha xoogga oo nagula sugnaa in muddo ah gobolka dhuuse mareeb, aad waxaan uga cabsanayaa. Taliyaha qaybta ay maqlayo daawanaya sida ninka la yiraahdo taliyaha guutada ammaan duulaha
جبي قد وحن خاص سنة يا سيدك دقة أنا أدو قد يدينا خايا سامالي هذا أنا قبر سامالي هذا كليا حق وحن أدو قعد سنة يا أنا أدو قعد سنة أدو قد يدينا ما أهم مثل ما جيت لي تانو أركا تلي وحن خاص سنة يا مرست مساكين تا حاملة دا ومشي أه خايا دا أه عريان كأ أخور كأ أرضي كأ العرق لدينا يا أفري لا تنكسع وأمد لك الجيفايا نامسنا تلي وحن كعصنايا إن الأمر دق دق فلسو وركض يا سعنايا وحلك العلوة ماها وهايدا وأييدا وأولالك وأرض قادي وهايدا وقبر دادي وديبرتاني سأفري لا تنسى مدن ملحوين أدبن وعلينا يا ماشا وحن عصنايا إن مساكين تلك ورمي ورعدين ورمي ورعدين ورمي ورعدين وحن إلهي كبرينا إن إلهي مساكين تون مسلحة نحدقو مدن مدحوينة رئيس الوزراء تليها حوجة تليها قوتلة من دونك أذو حنوع الصنيع كديدينها مساكين تا إلا كل علم كوب صدق